ciidamada militariga iyo kuwa sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa si wada jir ah u fashiliyay qorshe ay dawladda Kenya ku doonaysay in ay khalkhal dhinaca amniga ah uga abuurto qayb ka mid ah gobolka Gada, gaar ahaan waqooyiga gobolka Gada ee koonfurta waddanka Soomaaliya. Sargaal ka tirsan hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya oo magaciisa qariyay ayaa sheegay in ciidamada militariga iyo kuwa sirdoonka qaranka ee NISA ay ka hortageen kadibna ay fashiliyeen isku day ay dawladda Kenya gadaalka riixaysay, kaas oo la doonayay in dawladda Kenya oo isku qarinaysa Maleeshiya bele taabacsan wasiirkii hore ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo baxsad ku jooga gudaha Kenya ay dagaal bereed dhiig ku daato ka ridaan magaalada xuduudeedka waqooyi ee gobolka Gada dhacda ee balad Xaawo. Sargaalkan magaciisa qariyay ayaa sheegay in ay ugu dambeyntii ciidamada qaranku ku guuleysteen fashilinta shirqool ay si wada jir ah isula meel dhigeen dawladda Kenya iyo koox uu sheegay in ay u adeegayaan gumaysiga dawladda Kenya oo una magacooda carabka ku dhufanin, isla markaana ay ciidamada qaranku hadda si buuxda isugu fidiyeen dhulka xuduud beeneedka ee labada dal Kenya iyo Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u dhigay ee sargaalkan ka tirsan laanta sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo dawladda Soomaaliya ay shalay dawladda Kenya ku eedaysay in ay colaado iyo faragelin qarsoodi ah ka wada gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo dawladda Soomaaliya ay dawladda Kenya ku eedaysay in ciidamada mandate-ka AMISOM ku jooga ee Kenya ay dawladda Kenya u adeegsanayso sidii ay ugu kala qaybin lahayd dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan koonfurta waddanka Soomaaliya. Waxaa sidaa lagu yiri warbixin ka soo baxday dawladda Soomaaliya oo looga cabanayay dawladda Kenya oo ay sheegeen in ay faragelin ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya. Dhinaca kale, 5,600 oo askari oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyay gudaha u galay gobolka Gada ee koonfurta waddanka Soomaaliya ee xuduudka uu kala wadaago dhinaca waqooyi bari ee dalka Kenya ee Soomaalidu ay degto.